kulankani maanta magaalada Galkacyo ay ku yeesheen gudiga doorashooyinka dhawaan uu magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geel Laxaaf ayaa waxay ku soo saareen jadwalka habraaca doorashada madaxda maamulka Galmuduga. Guddiga oo saxaafadda kula hadlay magaalada Galkacyo ayaa sheegay wixii ka dambeeyay go'aankii ka soo baxay madaxweynaha Xaaf ee ahaa in wakiilnimadii uu kala laabtay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay sharci darro ay tahay wixii la soo saaro. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka uu magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf ayaa warbaahinta u akhriyay jadwalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geel Xaaf markuu fahmay ujeedada guracan ee ay ka leeyihiin faragelinta, wuxuu go'aansaday in uu hawsha uu u xil saaray wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ah. Wuxuu go'aansaday inuu u xil saaro arrinta iyada ah wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ah. Markii arrinka isaga ah ee biseylkaasi uu yimid, wuxuu si buuxda ula soo laabtay wakaaladii uu siiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ah. Haddaba wax alla wixii tallaabooyin ah ee ay dowladda federaalku qaaday la soo noqoshadii wakaaladda wixii ka dambeeyey waa waxba kama jiraan, waa baatil. Aan wax sharci ah oo ay cuskan tahay aysan jirin. Kow, isugu yeeridda iyo wacyigelinta odayaasha dhaqanka rasmiga ah ee soo xulay baarlamaankii koowaad ee Galmudug 14 bisha 1 2020. Labo, soo xulista iyo soo gudbinta xubnaha baarlamaanka marka xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug 18 bisha 1 2020. Saddex, shaacinta iyo dhaarinta xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug 20 bisha 1 2020. Afar, diiwaangelinta musharixiinta gudoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa 21 bisha 1 2020. Shan, khudbad soo jeedinta musharixiinta gudoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug 23 bisha 1 2020. Lix, doorashada gudoonka baarlamaanka 25 bisha 1 2020. Toddoba, diiwaangelinta musharixiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 27 bisha 1 2020. Sideed, khudbad soo jeedinta musharixiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug 30 bisha 1 2020. Sagaal, doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa 1 bisha 2 2020. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liban Cajiib, Xaaji TV.